si loo xoojiyo amniga caasimadda galmudug ee dhuusamareeb shacabkuna ay loo shaqeeyaan. Laamaha ammaanka ee u xil saaran sugitaanka amniga ayuu duqa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow kulan ku saabsanaa xoojinta amniga caasimadda galmudug ee dhuusamareeb la qaatay gudiyada xaafadaha magaalada dhuusamareeb iyo shacabka caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Kulankan waxaa goobjoog ahaa taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb maxamed mire maxamuud, gudoomiyaasha shanta xaafad ay ka kooban tahay caasimadda galmudug, waxgarad iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow, gudoomiyaha caasimadda galmudug ee dhuusamareeb oo faahfaahiyay ujeedka kulankan, ayaa dul istaagay ahamiyadda ay leedahay xoojinta ammaanka xilli uu sheegay in dhowaan ay bilaabmayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ay dhowaan ku soo wajahan yihiin wufuud kala duwan. Qodobka koowaad oo garabta isugu yeernay wuxuu yahay waxaad ogsoon tihiin caasimadda dowlad gobolada galmudug ee dhuusamareeb waxaa kusoo wajahan marti aad iyo aad u ballaaran oo madaxdii Soomaaliyeed ah waxaa ka qabsoomi doona doorashada qaranka halkan kuraas badan oo kuraastii qaranka oo isugu jirta xildhibaano iyo sanatara meeshaan yaal. Saas darteed dadkii shaqadaas qabanayay iyo dadkii kuraasta rabay iyo ummaddii maaragtay shaqadaas ku hawshaneed oo dhan meesha imaanayaan. Taas inaan u diyaar garowno oon isku wargelinno in martidaas culusu tii horan ku dhex joognay iyo amniganagii iyo howlahanagii hore inay kusoo korortay in culays weyn nagu soo wajahan yahay oo meeshan doorashadii ka dhacaydo inaan horta isku wargelinno. Iswargelintaasna ay wehlido inaan u diyaar garowno u diyaar garowgan lambarkow uu yahay xagga amniga inaan horta isku wargelinno waa muhiim. Amni haddii uusan jirin meel hadda nabad ahaa waxaa lagu dooran karaa, dadku isugu imaan karaan, ummadda aan ku casuumi karnaa lagu sheekaysan karaa, wixii la rabana lagu dooran karaa, wixii la diidan yahayna lagu diidi karaa. Laakiin meel dhib ka jiro ama laga cabsi qabo qof imaan kartaa ma jirto. Dadka beyska u ah oo magaalada degan oo magaalada ummadda ku soo martinayso oo guryaha iyo xaafadaha iyo caruurta iyo dadka iyo waxa dhan kale yaqaanaana waa intanadan iyo inta lamidka. Marka hore waxaan rabnaa ammaanka si wada jira inaan u wada shaqeyno. Hay-adaha ammaanku saldhigga booliska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo hay-adaha ammaankoo dhan waxaa lagu amar siiyey inay ammaanka ka shaqeeyaan. Annaguna waxaan amraynaa inay ammaanka ka shaqeeyaan. Laakiin adinkana waxaan amraynaa si buuxda inaad ula shaqaysaan hay-adaha amniga. Qofka ku dhex jira dadka oo shaydaanka ummadda inuu guba raba waxaa gara kara xaafadaho yaqaana. Ambu waxa barakatir waxa la yiraahaa jira. Hal qof oo halaysanaa ummadda dhan inuu rogo raba. Ambu waxa barakatirka waxaa laga yaabaa inaysan wada aqoonin. Dadka reer miyiga laakiin yaqaan. Go'cosada maaragtay baadiyaha laga samaysto amase baladka laftigiisa ka baxdaa laga yaabaa. Go'cosada markii la tumo oo maaragtay la haadiyo qayx laga dhigo dhowr qaab ayaa maaragtay loo cuni karaa, sideeda waa loo cuni karaa, waa la tumi karaa, kuusaa laga dhigan karaa, isticmaalo badan ay leedahay. Laakiin waxaa jira mid gocosada ku jira oo caloosha ka jiran oo cagaaran tahay calooshiisu, korkana gocosada uga eg. Hadduu afka kuu galo iyadoo gocosadii aad cunaysid, wax alla waxa afkaaga ku jira inaad tufto maahan, hadduu ku baqo meesha hal xaboo lalaqi kara male, waxaas afkaaga ku jira inaad tufto maahane eber waay. Ambu wax barakatira la yiraahdaa waxaas kugu jira afkoo dhan waa halaabayaan, waa inaad iska tuftaa. Qofka marka ambu wax barakatirka oo cadowgu soo dirsaday oo ummad inuu halaaga raba oo xaafadda Soomaali xumada u keenaya oo dadka dhibaateynaya inaad iska bixinaa la rabaa keligiis la fuqooqo. Taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb maxamed mire maxamuud oo kulankan goobjoog ahaa ayaa sheegay in laamaha ammaanka caasimaddu ay sare u qaadeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada dhuusamareeb, isagoona bulshada caasimadda ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya. Aad maaragta diyaar ugu tihiin inaad deegaankiina uga shaqaysaan, hadda ka horna aad uga shaqay jirteen. Waxaan rabnaa ammaanka meeshaan dhuusamareeb ammaanka ay caan ku tahay waxa waaye waxaad haysataan dad ma wada haysto, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Waxaad haysataan amni, amnigaasna waxaad ku gaarteen dadaal aad dadaalteen ood maaragtay iishaga aad iska celideen cadowga iyo maaragtay dadka sharwadayaasha. Waxaan maaragtay idinka rajaynaa sidii oo kale iyo si kasii fiican inaad ugu diyaar garowdaan. Way idin yaqaaniin, adiguna waa taqaaniin, idinma soo dhex geli karaan sida aad isaga waardiyey jirteen ama aad ula dagaalami jirteen in aad maaragtay ula dagaalantaan. Annaguna gacan aan idinku siinaynaa. Markaan maaragtay dhinaca booliiska markaan ka hadlo amniga,
wax badan lagu soo siyaadiyay ilaa haddana waa la wada isbeddel ayaa laga sameeyay dhinaca amniga ah een wada shaqayntu aad iyo aad waa in soo gaareysa waxaan rabnaa haddu Ilaahay yiraado guri kasta iyo maaragtay een qof kasta oo idin kamid ah in oo maaragtay amaanka ka shaqeeyo kontroolka wax kontroolo qofkan ma aadan arki jirin way cusub tahay een baalka leeyahay ii sheeg deegaanka waa ku soo kordhay haye ana la ka soo gaaro halkaas aan joognaa waa weeye ka baqmaysan aniga meeshan ka imid waa laga baqaa oo hoosay fiiriyaan marka wax ku soo sheegaba arki maydid marka adinku yaa hoosna fiiri maydin qalabkiiniina waad haysataan anaguna waxaan ballan in ka qaadayna qof aad soo eedeydeen ama aad soo qabateen inaanan ciyaar ciyaar ku sii deyn Cabdiftaax Yuusuf Maxamuud warbaahinta Shabeelle Dhusmareeb ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa shir amniga looga hadlay oo la qaatay gudiyada xaafadaha iyo taliska booliska magaalada Dhuusamareeb waxaana shirkan oo gudoomiyuhu isugu yeeray gudiyada xaafadaha looga gol lahaa adkeynta amniga caasimadda Galmudug oo dhawaan ayaa ka bilaabanaysa doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Yaxye oo ah hagaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Dhuusamareeb oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyay shirka amniga looga hadlay ee gudoomiyuhu la qaatay gudiyada xaafadaha isku barnay mataqaanaa ishaq inay wada shaqeeyaan mataqaanaa amniga caasimadda qaabkii loo hagaaji lahay waxaad wada ogtihiin inay nagu soo wajahan tahay doorasho federaal ah shalay ugu dambeeyay la go'aamiyay inay ka dhacdo inay dhacdo doorashadii guud ee federaalka ahayd annaguna aan nahay magaaladii marti gelinaysa ee caasimadda Dhuusamareeb sidaa daraadeed haddii aan wada shaqeyn oo qofkan ugu soo kordha ama qofka aan guriga ka kireyayno ama mataqaanaa laamiga amniga aanan mataqaanaa aanan la kaashan oo aanan qofkii aanan hubin annagana way wadna waxyeelaynaysaa sumcaddeena magaalada ama samaqaamkii magaaladuna damage weyn bay u geysanaysaa taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb maxamed amir maxamuud ayaa sheegay in ciidamada booliska degmada oo kaashanaya qaybaha kale ee ciidamada galmudug iyo kuwa qaranka ayaa laba jibaareen hawlgallada amniga Dhuusamareeb lagu sugayo idin ma soo dhex geli karaan sida aad isaga waardiyay jirteen ama aad ula dagaalami jirteen in aad maaragta ula dagaalantaan annaguna gacan aan ku siinaynaa markaan maaragta dhinaca booliska markaan ka hadlo amniga wax badan lagu soo siyaadiyay ilaa haddana waa la wada isbeddel ayaa laga sameeyay dhinaca amniga ah een wada shaqayntu aad iyo aad waa in soo gaareysa waxaan rabnaa haddu Ilaahay yiraado guri kasta iyo maaragtay een qof kasta oo idin kamid ah in oo maaragtay amaanka ka shaqeeyo kontroolka wax kontroolo qofkan ma aadan arki jirin way cusub tahay een baalka leeyahay ii sheeg deegaanka waa ku soo kordhay haye ana la ka soo gaaro halkaas aan joognaa waa weeye ka baqmaysan aniga meeshan ka imid waa laga baqaa oo hoosay fiiriyaan marka wax ku soo sheegaba arki maydid marka adinku yaa hoosna fiiri maydin qalabkiiniina waad haysataan anaguna waxaan ballan in ka qaadaynaa qof aad soo eedeydeen ama aad soo qabateen inaanan ciyaar ciyaar ku sii deyn ugu dambeyna gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalla Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay xoojinta amniga loona baahan yahay in shacab iyo ciidanba loo istaago amniga caasimadda oo iminka wanaagsana sidii loo sii adkeyn lahaa gudiyada xaafadahana looga baahan yahay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan taliska booliska degmada Dhuusamareeb xaafadaha markii la rabo in loo gudbiyana waa in loo marsiyaa mas-uuliyiinta xaafadaha saas darteed waxaan galabta casuumnay oo aan u yeernay gudoomiyeyaalkii xaafadaha iyo ku xigeenadoodii iyo xogeeyaalkii iyo xubnihii kala maaragtay la shaqeynaya ayaga xaafadahana waa tigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xaafad kasta waa booqanaynaa iyadoo message hadda halkan aan ku dhiibnay mid la mid aan ka akhri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xaafadaha qodobka koowaad oo galabta isugu yeernay wuxuu yahay waxaad ogsoon tihiin caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ku soo wajahan marti aad iyo aad u ballaaran oo madaxdii Soomaaliyeed ah waxaa ka qabsoomi doona doorashada qaranka halkan kuraas badan oo kuraastii qaranka
oo isugu jirta xildhibaano iyo sanatarraan meeshaan yaal saas darteed dadkii shaqadaas qabanayay iyo dadkii kuraasta rabay iyo ummaddii maaragtay shaqadaas ku hawshaneed oo dhan meeshay imaanayaan taas inaan u diyaar garowno oon isku wargelinno in martidaas culusutii horan ku dhex joognay iyo amniganagii iyo howlahanagii hore inay kusoo korortay in culays weyn nagu soo wajahan yahay oo meeshaan doorashid ka dhacaydo inaan horta isku wargelinno iswargelintaasna ay wehlido inaan u diyaar garowno u diyaar garowga aan lambar kow uu yahay xagga amniga inaan hortaa isku wargelinno waa muhiim amni haddii uusan jirin meel hadda nabad ahaa waxa lagu dooran karaa dadku isugu imaan karaan ummadda aan ku casuumi karnaa lagu sheekaysan karaa wixii la rabana lagu dooran karaa wixii la diidan yahayna lagu diidi karaa laakiin meel dhib ka jiro ama laga cabsi qabo qof imaan kartaa ma jirto dadka beyska u ah oo magaalada degan oo magaalada ummadda ku soo martinayso oo guryaha iyo xaafadaha iyo caruurta iyo dadka iyo waxa dhan kale yaqaanaana waa intanadan iyo inta lamidka marka hore waxaan rabnaa ammaanka si wada jira inaan u wada shaqayno hay-adaha ammaanku saldhigga booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga iyo hay-adaha ammaankaoo dhan waxaa lagu amar siiyey inay ammaanka ka shaqeeyaan annaguna waxaan amraynaa inay ammaanka ka shaqeeyaan laakiin adinkana waxaan amraynaa si buuxda inaad ula shaqaysaan hay-adaha amniga maxamed cabdiweli tooxow dalasan tv dhuusamareeb